muse coldon ayaa madaxweynaha somaliland iyo xukuumadiisa ka codsaday inay cafis u fidiyaan cabdimaalig oo xabsi ku jiray in muddo ah war amurta ku saabsan waxa magaalada hargeysa inooga soo daruuriyeen xasan maaldidar hooyo khatra maxamed cabdi waa hooyada dhashay asma aadan cabdi oo dhowaan ay kaliyuhu istaageen waxaana ay si naxariis leh uga codsanayaan xukuumadda somaliland madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland in ay cafis u fidiyaan wariye cabdimaalig muuse coldon oo ahaa guddoomiyihii kaalmee kuwan isla markaasina ay ahaayeen dadkii masaakiinta ahaa ee uu caawin jiray wariye cabdimaalig muuse coldon dadka maxay ahayd toolay dowladda iyo wasiirada dhammaan dowladda qaranka oo dhan waxaan ka codsanayaa wariye cabdimaalig muuse coldon in xorriyaddiisii loo sii daayo oo aan ka codsanayo madaxweyneheena sharafta leh axmed maxamed maxamuud siiraanyo iyo marwadiisa aamina waris iyo wasiirada iyo dhammaan dowladda qarankeenoo dhan inay sii daayeen weriyahaas oo loo sii daayo xorriyaddiisii waayo waxa weeyaan qof aad iyo aad u qiimo badan xagga bulshada dadka weliba tabaalaysan iyo dadka jilicsan iyo dadka waayeelka ah wuxuu maxay ahay tolay taakulayaa uu maxay ahay tolay u weydiiyaa dadka maxay tahay sharafta leh haysta xoolaha haysta maalqabeennada ah iyo dadka dibadda ku maqan ayuu maxay ahay tay u xidhiidhiyaa dadkaasu yidhaahda maxay ahay tay dadkaas sidii loo soo caawin lahaa dadkaa jilicsan waxa weeye inantayda ismaadan cabdi iyadoo maxay tay aad iyo aad aan u dhibaataysanahay oo dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin oo keliyuhu ay fadhiyaan ayuu maxay ahay tolay codsi uu noo dalbay aan maxay tahay dabadda ku geyno dabeetana lacagtii way noo socotay waxna waan hayn waxna waan sugaynay dabeeta waa taa maxay ahay tolay saa oo lagu xidhay waxaan ka codsanayaa oona aada iyo aada iyo aad baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraya inuu maxay tahay cabdimaalig muuse coldon loo sii daayo xorriyaddiisa si deg dega insha allahu biidnillaahi kariim aan weydiisanaya waxaan ka codsanaya madaxweynaha sharafta leh in lagu sii daayo ilaahay dartii maxay ahay tolay dadkaa tabaalaysan maxay tahay sida u caawinayo u naxariisanayay in il naxariis la isagana lagu eego biidnillah oo ilaahay dartii lagu sii daayo insha allahu biidnillaahi kariim ka codsanaya madaxweynaha sharafta leh axmed maxamed maxamuud siiraanyo oon leeyahay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba xorriyaddiisii soo celiya si deg dega insha allah ilaahay darti ku sii daa biidnillah asma aadan cabdi oo ah gabadh dhallinyaro ah oo labada keliyood ay istaageen waxay si naxariis leh uga codsanaysaa madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud siiraanyo inuu cafis u fidiyo wariye cabdimaalig muuse coldon oo ay sheegtay in uu caawin jiray si markaasi dalka dibaddiisa loogu qaado maadaama aan halkan waxba looga qaban karin aniga oo ah asma aadan cabdi halka waxaan codsi uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo ka codsanayo inuu soo daayo cabdimaalig muuse coldon oo ah shaqsi dadka jilicsan iyo dadka tabaalaysan caawiya oo wada garanaysaan sida uu caawiyo dad badan oo xanuunsanaya ama bukaan ahaa ama maxayd masaakiin ahaa ama danyar ahaa anigana runtii aan ka mid ahay dadka uu caawiyey oo shaqadeedii uu bartanka uga jiray oo imikadan uu lacaga ii hayo iyo uu maxayday caawintii imika ii socotay si dalka dibaddiisa laygagu qaado aan dalka dhexdiisa waxba laygaga qaban karin madaxweynaha sharafta leh wasiirada marwadiisa intaba waxaan ka codsanaya inay insha allah ay ii soo daayeen cabdimaalig muuse coldon oo ah shaqsi guddoomiye oo ahaa kaalmee kuwan oo dad badan oo masaakiina maxayda caawin jiray aan codsanayaa waxay tahay gacantayda oo halis ku jirta oo qarxaysa oon dalka dad dhexdiisa waxba lagaga qaban karaynin oo lacagtii aan ku bixi lahaana maxayday iga kala hakatay oona sugi karaynba intuu xidhnaanayo inta maxayday ujeelka ku jiray waxaan leeyahay si deg dega in loo soo daayo noloshayd imika gacantaasoo qaraxda unbay ku xidhan tahay hadday qaraxdana wax la joojin karayo dhiigu wax istaagayo ma laha dalka dabadiisa insha allah waa lagaga qaban karaya halkan lagama qaban karayo ilaahay dartii waxaan leeyahay ilaahay dartii usii daayo shaqsiga isaga ee dadka masaakiin dad badan buu masaakiinah uu biilinayay uu biiluhayay marka dad badan waxaan leeyahay sii daaya waana halkii layga meelayay mashiinka layga tuumbada layga gelinayay wariye cabdimaalig muuse coldon oo muddo ku xidhan magaalada hargeysa ayaan ilaa hadda la xukumin xasan maalider telefishinka r t n magaalada hargeysa war goordhoweyta naga soo gaaray magaalada